inaan hel waayaan ka baqaya ah inuu wuxuu ka cabsoonaya the change itself inuu isbeddelo isbeddelka laftigiisa ayuuba cabsi ka qaba haddaad isbeddesho armay armay low taftaxu camal shaydaan nabigaa yidhi sal allahu alay slam ku saliya nabigeenana nacam ereyga laakiin waxay furfurtaa ama if waxay furfurtaa camalkii yadde hawlihii yadde wixii hooseeye shaydaankii yadde hawlihii aan ka kornay de waa hore wixiiba dee kikicisaa marka ay nagu furina waxaynu leenahay simply cabsida kaa haysa inaa isbeddeshaa waa saddex cabsiyood the change ama isbeddelka laftigiisii baad ka cabsoonaysaa adoo markaa rajadaada iyo didiiladaadu ay tahay in maxsuulka iyo natiijada ka soo baxday isbeddelkaad samaysay uu noqdo mid hadhow lugaha ku haysa ood hadhow ku qanci weydo oo waxaad haysatay wax ka hooseeya aad gasho qofku wuxuu haysta wax ka weyn inuu helo dee waay didiilada diinteenna iyo ilaahaynu nagu dhiirigeliyey inaynaan ku qancin waxa hoose dee inaynaan ku qancin waxaan munaasib inagu ahayn dee inaan mar kasta rajayno to the best oo ilaahay baaba yidhi dee ana xusna dhanna cabdii bi xadiis ulqudsi bi ilaahay ku yidhi anu waxaan ahay addoonkaygu wax wanaagsanuu iga malaysto ilaahay baa inagu dhiirigelinaya inaan expecting the best wax fiican filanno innagaa samaysana inaan wax hoose filanno filashadeen ina ilahay uu noo aqbalay ilayn ilaahay wuxuu aqbalay u suurogeliya qofka rabitaankiisa siday naga qabtay inaan cabsidaan ka qabnay inaan isbedelnay naga horjoogtay inaan isbedelno saddexda cabsiyood ay naga hayay inaan nolosheena ka tallaabsano tan ka tallaabsano calaacalkan iyo hoosayntan ka tallaabsano taahan iyo tiihan ka tallaabsano hoosayntan aan mar walba ka cabanayno aynaan ilaahay u cabanaynan u cabanayno ku inala siman oo dad uun inala ah haba inaga waxayn bateeda waxaynta ilaahay baa bixiye kuwa inala siman aan u calacalayn inaan ka korno waxay nagu hayaa inuu qofku isbedeliyo isbeddelka ka cabsoodo marka never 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 weligaa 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 ha ka baqan inaa isbedesho isbeddelka expect the best do the best adu waa sida kuugu fiican u dhidid sida kuugu fiican u rafaad sida kuugu fiican aad karayso to the best of your ability inta kartidaada ah ta ugu sarraysa u dhidid oo u carar waxaad rabto and expect the best as well sidaad ugu dhididay uun aaminsanaanta ilaahay saar go'aansa inaad noloshaada isbeddesho markaad go'aansatana dhididkaygi iyo dadaalkaygi laymo markaad la timaadana washaawirhum fi lamr faidaa casam fatawakal cala allah kala tasho dadka wanaagsanee samahaagiyo baraarahaaga jecel tisqaadkaagu maxabiyo kalgacayl ku abuuro wanaagaagiyo horumarkaagu ididiiliyo rajo u dhiso dadka adiga arka wax weynee kugu jira adoona naftaadiiba arkaynina wax weyn kugu jira dadka saa kugu arka kuu arkay ruuxdaada dhisideediyo horusocodkeegi dee uu yahay dee nolola dhan uu yahay naftaydu naftaada weeyi dadka idhaahda dee ee halkaa u taagan tahay noloshaada qiimeegu dadkaa la tasho markaad la tashatana dee saare adu go'aanso markaad go'aansatana faidaa casamt fatawakal cala allah waa aayad qur'aan markaad go'aansato ilaahaaga aamin waad dididdeed rafaatay ilaahay waxa hubaalaynuuna sinaba kuugu qancinayn waxaad qabatay sinaba waxa hubaalayna aanu ilaahay kuugu ungeynayn kuugu bahdilayn didid iyo rafaadaad la timid ya aakhi marka isbeddel ha ka cabsoon isbeddelka qaado ka kac nolosha ka kac hoosaynta ka kac dhaska ka kac boodhka ka kor xumaanta ka kor xiqdiga ka kor hoos waxa hooseed ku qancayso ka kor ka kor ka kor ka kor waa ku kaa cabsida labaad ee naga hor joogtay inaa isbeddelna waxa weeyaan inuu qofku ka boqo fear of criticism ama horta ma waxaa ka horreeya fear of change inuu qofku ka boqoba fear of failure inuu qofku ka boqo inuu fashilmo uu qofku aad uga casooday inuu waxaanu isku dayay indhivorkiisa iyo kadeedkiisa iyo halgankiisu inuu ku fashilmo oo uu ku baadilmo oo hadhow natiijada iyo cidhibta ka soo kordhaysa ay noqoto mid aan caqiibo lahayn oo mar walba qofku ka boqo armaad ku fashilantaa uu fashil ka baqaana what's holding us back waxaa dib inooga xajinaya inaan halkaan rabno gaadhno weyaan marka ha ka baqin guuldarrada guuldarradu waa shaadhkanood xidhatay ood la dhaqaaqdo suuqa la tagto kuu soo dhiidid ood ku soo dhiidid oo iskagoobay iska tuur markaad adhow shaqada tegaysaad meeshaad rabtay tegaysaad asxaabta la soo baashaalayso simpli shaar kalo cusub xidho haddaanu shaarkaasi kaa iskagoobin dee ka cusub maad xidhateen ilaa shaarka horaad xidhanteen marka isbeddelku waxa weeyaan failine tan ku dhac tan ku fashilan waan ku fashilmay ma laakiin dee anu waan fashilmay laakiin dee ma jiifsan dhulka
waan kacoo boolkaas ka dhaqaaji horaan u dhaqaaqay haddana waan kufay haddana horaan u dhaqaaqay dadka had iyo jeer guusha gaadha ee adduunkan maanta taariikhdoodii bayseedka dahabiga ka gashay ma haddee dad dariiqu ubax u yaallo una dariiq toosan uun soo hay now maba dhacaysa nin guulaystay oo sheeko xumad iyo xanuun badan aanay soo marin aqbal markaa inaad fashilanto aqbalo ku raalli ahow inaad fashilanto markaad fashilantana ha isdhigane ka kac anuma fashilmin dee cashir baan ka bartay hore uga dhaqaaq ma fashilmin dee cashir kalaan ka bartay ha warkaaga sidaa u habeede marka waxaa jirta ninkii loo odhanayay albert ninkii einstein ninkii waxaan u jeedaa ikhtiraacay lightning iftiinka ayaa waxaa dhacday intuuna layrku u sidmin uun ee finally xaggii ugu dambaysay una soo gaaray ayuu wariye ayaa ku wareystay qolkii uu ku sameynayay layrka markaasuu ku yidhi saaxib sawdiga 3,000 oo jeer buu markaas qisooyinkuu kala bedelay qaar bay dhahaa 9999 qaar bay dhahaa 99 times laakiin this one aan hayo waxa weyaan 3,000 wuxuu ku yidhi agsid hadalkiisa u dhigay eeg hadalkiisii baan kuu soo qaadanaya waa sida adiga badankiinu aad odhan lahaydeen qofka guusha damca qofka meel raadraadinaya qofka iskudaygu isu badan yahay mar kasta inuu fashilma ay kula tahay ma fashilmine inuu fashilma ay kula tahay things are not as they seem shiyada iyo arrimuhu ma aha sidaad moodaysaabo diqan wax ka hooseeyata waxaa jira dadaalan bixiyey oo natiijadii ka soo baxday aanay dadku arkayn laakiin niyadeedu ku qabowday ku degtay ku faraxday ku raalli ahaatay and that's what I'm looking for waxaan raaraadinayaana waa intaa inaan ku farxo nolosha inaan ku raaxaysto ku tiiqtiiqsado noolaanshaha maalmaha kooban oo ilaahay siiya waa intaa marka isbedelada aan samaynayo dee dadaalkayga waxa ka soo baxa mar kasta waajibma inaad aragtiin sometimes waxaan xaq u leeyahay inaan isbeddelka aan dadaalkiisii bixiyey iyo wanaagga yar rafaadkaan u maraysay inaan helo anigu isku akhriyo anigu isku raallahaado anigu ku doogsado anaa xaq leh marka isku day mar walba inay dadku wada arkaan natiijadaad u dadaasha muhiim maaha I know way hari doontaa natiijada waxaad u dadaashay laakiin inaad faraxdaa ka muhiimsan marka ninkii wuxuu ku yidhi kelmadduu ku yidhi ninkii leerkii ikhtiraacayaan kuu sheegaya wariye wariyaasha sibay u dhigaan dee saxaafada marka la qiimeynayo sibay u dhigaan eriyada siduu u dhigaan kuu sheegayna baladna miisaankaaga saar wuxuu ku yidhi waxaad ku kadeedantay eeg siduu ereyga u dhigaya hadda dhuux ereyada waxaad ku kadeedantay soo saaridda light iftiima oo adduunka kii ugu horreeyey 3,000 oo jeer waraaq wax ka akhriya 3,000 oo jeer ayaad ku fashilantay soo saaridda layd welina waad soo taagan tahay maxaad iskaga deen weyday why don't you give it up ayg wuxuu ugu jawaabay aad waa inaad awood u yeelataa fikirkaad iska haysato inaad beddesho nuurka iyo jawgaad ku jirta inaad beddesho and qofkan kula hadlayaa siduu ku haysta inaad beddesho muhiim baa weliba taa inaad ku sii eegtaa laakiin baa jas aragtidaad naftaada ka haysood beddeshaay waxay khasab ka dhigaysaa in qofka kale aragtidu ka haysto bd eeg wuxuu ku yidhi ereyaru cajiib ugu jawa wuxuu ku yidhi yaa waad ku fashilantaya naadirkayga dacayda maan fashilmayanu waaranu waxaan ku guulaystay eeg siduu hadlay isaguna waxaan ku guulaystay 3,000 oo nooc inaan ogaado inaan layrka lagu soo saari karin marka anu waxaan ku guulaystay ogaanshaha 3,000 oo hab oo layd lagu soo saari karin marka waama guulayste ninka adduunka ku soo kordhiyay 3,000 oo nuuc oo layd u sidmin winner markaasi wariyay qoslo yidhi wallaahi waa runtaa ha haay haay uga dhaqaaq that's what we need mar walba uma baahnin inaan isku qiimayno qofkani siduu inoo sharaca is not is not what matters waxa uu qofku ku leeyahay waxa mar walba qiimeynta iyo tixgelinta iyo mudnaanta in la siiyo mudani waa sidaad isku aragto naftaada aan sidaad isku aragto ayay khasab ku tahay dadka kalena inay isku arkaan alright isbeddelka waxa kaa hor jooga markaa cabsi aad isbeddelka ka qabto cabsi aad ka qabto inaad fashilanto an waxaan kuu sheegayaa caawa inaad isbeddeshaay waxay u baahan tahay a lot of things waxyaaba tira beelay u baahan tahay laakiin waxyaaba taye badan bay u baahan tahay hadday doonaan tira iraadaan taye badan marka cabsida ugu dambaysa waxa weeyaan fear of criticism inaad ka baqdo inaad dadku ku dhaliilaan patron iyo cabdi markaan wax qabtaba saaxiibsaa un buu idhaa niyo cabdi wiiga xun yahay cabdi sidaan u qanciya cabdi
sideen laftayda ugu qanciya cabdi siduu waxaan qabanaya uga raalli noqdaa gabadhan caashiyo aamine iyo calwe iyo muumina siday igu farxaanay igu gulwadayaan hebel soco waxaan doonayaa everyone in life qof kastoo nolosha joogaayey waxaan doonayaa inuu i raxleeyo ii boodboodo that's not the aim maaha ujeedadu taa adu ujeedadaadu nooshay wax weyaan xaqiijinta hubintaada xaqiijinta iyo ka dhabsheega iyo helidda waxaa halkan kuugu jira inaad gaadhood ididiilooyinka iyo rajooyinka iyo himilooyinka maskaxdaada ka dhex guuceeyay heliddeeda ayaa ujeeddada ugu weynaad adugu nooshahay.